Hey, mach doch mal Stab, Tio. iyado dalku uu ka socdo dagaal xoogan oo ka dhana al shabaab isla markaana beelaha Soomaaliyeed ay muddooyinkii dambe dagaal kula jireen al shabaab kuwa qaarna ay wadeen abaabul ka dhana al shabaab ayaa dhankooda baraha bulshada waxa ay ku soo bandhigi jireen muuqaalo iyo sawirro kuwaas oo ay ku muujinayaan howlgalada markaasi ay ku jiraan wasiirka xigeenka wasaaradda rufaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeyay la mamnuucay in la baahiyo wararka ka soo baxa Al Shabaab waxa uuna sheegay in taas ay u tahay Al Shabaab dhiirigelin waxa kale oo intaa ku daray in hawada ay ka saarayaan ciwaanada gaarka ah ee ku hadla afka Al Shabaab warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldambiyeed nooc kasta oo la xiriirta faafinta falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in fariintooda la gudbiyo haddaba dawladda iyada oo fulinaysa qaraarkaas dawladeed ay gaartay waxa ay maalmihii la soo dhaafay bilowday howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada ilaa hadda 48 saac la soo dhaafay waxaa la xiray in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwa Twitter ah. Waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xiro oo hawada laga saaro qaar ka mid ah applicationada ay argagixisadu isticmaalaan iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ay isticmaalaan oo ay ku jiraan websaydyada iyo kuwa kaleeto oo iyagana aan rajaynayn insha Allahu ta'ala in la dhameystiro. Marka taasi waa tilaabada ilaa hadda fushay. warbaahinta halkan ku sugnayd ayaa su'aalo kala duwan howlgalada ka socda dalka waxa ay wax ka weydiinayeen wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala waxaan weydiiyey su'aal ahayd Sheikh Xasan Daahir Aways oo u xiran dowladda oo xilli walba soo hadla isaga oo dhiirigelinaya Al Shabaab waxa ugu qorsheysan waxa uuna iigu jawaabay sida tan waa mahadsan tahay waxaan rabaa inaan idin sheego go'aanka halkan aan uga hadlayo qof kasta title kasta ha ahaayo magac kasta ha lahaado meel kasta ha joogo si siman ayuu dadka u saameynayaa waa dareemi karnaa walaaca dadweynaha ee arrintaas ku saabsan qof loo ogol yahay inuu argagixiso magac uu doono ha lahaadee dhiirigeliyo oo uu faafiyana ma jirto tallaabooyin la qaaday oo arrintaas ku saabsan ayaa jira waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala dadkuna inay arki doonaan lagana bogsan doono arrintaasi waa aanay dib u soo noqon doonin waa dareemi karnaa su'aalaha dadka Soomaaliyeed iska weydiinayaan in aysan gar ahaynna waa dareensannahay waxa ay mudan tahay insha allahu tacaala qaybna way martay inta kalena waa la dhamaystiri doona arrintan ayaa imaanaysa xilli muddooyinkii dambe al shabaab ay soo bandhigayeen muuqaalo iyo sawirro aada u argagax ah kuwaas oo ay ka soo qaadaan dadka ay ka wataan goobta ay dagaalka markaasi ee ka sameeyaan Safiya Cismaan Cabdulle telefishinka Shabeelle Muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed